محل اسماعيل اركي اي قمر سوغاني قمر سوغاني قمر سوغاني فنك بحاديه ما هي قمر سوغاني دورنا اسماعيل اركي فنك اسكا بحاديه لا فنانه ميسك نو صارن قمر سوغاني ما بكزاي يا ما بكزاي قمر سوغاني قمر سوغاني مكزاي مكزاي هي وي اسماعيل اركي مكزاي خليني نقطع باش لكن اسماعيل اركان دوبني ما نفتي وديدنتو ايه هسه منو تورغتا دوبني ما نفتي وديدنتو دبو كاع وقتيغا قف دريما لاك و خو كديبو دبو دي سبان دون دون يا واس كلو عن داود يال ما انت مغالد مقدشه ايان جوغان اليرادا راه ان سؤال وديو ما دام ايتا هويد فدرالكا بودلان ايتا مامول غوبريدكا او قوسلهد اباها فدرالكا سيدو غلتني ان ناق جنرالدا ادو شعبه مغرسلهد sidoo kale tan laba fanaan ayaa miiska noo saaran ee qamar suugaani iyo ismaaciil arka adiga keeba fanka aad ka saari lahayd midkee adiga aad taageersan tahay waa yahay mid kamid ah dhalinyarada ayaa rabay inay soo dhaweeyo soo dhawow ee waxaan ugu bilaawdaa magaca iyo degmada degantahay ee magacayga waxa uu ahaa Mario waxaana deganahay degmada Dayniile degmada Dayniile degantahay waa yahay waxaan rabaa inaan su'aal ku wadiyo diyaar u tahay yes hooyada federaalka maadaama ay tahay Puntland abaha federaalka maamul goboleedka ayaa ka dhigleen galmudug sababta galmudug de waa maxal dhahay dal xoreysan oo u qalma in laga dhigo haye taaka marka waxa leedahay dal xoreysan waay ee maamul goboleedka kala ma xoreysan miya may maamul goboleed kala wax xoreysan yihiin laakiin galmudug qiimo weyn ino leedahay galmudug aanay ahaanta uu qoonsan lahay ayda uu qoonsan lahayd yes waa maasan tahay sidoo kale tan waxa la su'aal rabaa inaan ku diyo laba fanaana miiska noo saaran ismaaciil arka iyo qamar suugaani labaas mid doora lagu leeyahay midna fanka ka saar midna waxa leedahay talent ay leedahay hor u socod ismaaciil ismaaciil arka iyo qamar suugaani qamar suugaani qamar suugaani fanka baxadee ma hay qamar suugaani doorna ismaaciil arka fanka iska gabaxdiilay sababta marka may demkay isto qadarkeen oo laakiin waa nin hormar fiican qamar qadarkeen oo ma qamar suugaani qamar suugaani adee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حتى كانت دقمة الدينية لا مقعد أحمد يوسف محمد أيه وحكو الدين أحمد هو الله الشعبة أيه وحكو صورتك الشيء هنا قول ستو قبر جنرال هذا سيدي وارثة أوه قبر جنرال ده قبر جنرالة جنرالة حدقة أسري أنت أوكي قبر تا حدقة متى قناة حدقة واقع قناة صح محاوي جنرال جنرال أو معناه حدقة درجو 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 أيه مع درجو واي وين قرتي سيدي وارثة لك والله هذا هذا حمال هيد كود وكل حمال هذا كل وانا رشا هذا معنا عريض لقلي رشا ها ومعنا ممكن تغير ديجا بيكوز ناقت هذا دو وحلاقي هذا ضد معنا هنا هذيك واحد بطل اسمه سو او مركا بيكوز الو غره معنا ناقت هذا واحد اسمه سي هذا معنا الو غره تسدو سو مركا او ناقت هذا وضع ناق او عن جرنالة او مركا او وضع عريض ممكن ناقت مركا متى كنا نصدع نصدع بناب انا ديجا معنا مرونه مركا والله واحد يلا taas maana moonaxno nafsadaad in riski gisha ka baqay ha ma wax kale ma baqay ani way yahay laba fanaan dooro ismaaciil arka iyo qamar suugaani wallahi labadooda waa laba fanaan oo adiga aan kal diidan koodi laakiin ismaaciil arka doobni ma nafti way diidanto ay ismaan uu turgata doobni ma nafti way diidanto dibo ka waqtiga qof dareema laga wuxuu ka dhibo dibo diisaban don don ya waas marka ismaaciil arka wata ismaaciilku guul guul ma baa joogto noolaa magaca iyo degmada degantahay qadra abdul maxamuud magaca codkaaga sariga ugaad qadra abdul maxamuud qadra halkee degantahay degmadaan qadra deganta soomaa waxaan jecelahay inaan codkaaga sariga u sii qaado waxaan rabaa laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo diyaar u tahay soomaa haa hooyada federaalka maadaama ay tahay Puntland aabaha federaalka maamul goboleedka ayaa u dooran leeyahay ka dhigi leeyahay galmudug ya galmudug galmudug oo u codayay leeyahay way yahay sidoo kale laba fanaanaha miiska noo saaran qamar suugaani iyo ismaaciil arka laba fanaaniino waaweyn oo talent ku leh magaalada muqdisho waay mid kamid ah fungus kaaga baxde midna dooro qamar suugaani aa ka baxdiilaa fanka ka baxdiilaad ismaaciil arka maxdiilaad ku soo dhawaa haye ismaaciil arka heese kee uu xiiso badan ka dhigaysaa ismaaciil arka ya ismaaciil arka su'aalihi ayaa ku sii guda jira daawadayaal markaan waxaan rabaa wiilkeena soo dhaweeyo magaca iyo degmada degantahay magacii waa Axmed Maxamed waxaan deganaa degmada Daniil Daniil aad degantahay waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo diyaar u tahay soomaa haa adoo shacab aan naag general ah magursan lahayd ma sabab soo isku level ba minimo ay maxaa dhacay soo qofkaas waa ana shacab ah idan waa qof xilahay